halkan waa taliska guud ee ciidamada asluubta Soomaaliya. Subaxnimadii saaka halkan waxaa ka dhacay qaraxaas waxaa lagu soo xiray gaari kaareeb ah sida ay noo sheegeen dad goob joogayaal ah. Isla markaana xilligi qaraxu dhacay waxaa ku sugnaa gudaha ciidamo feel ku jiray isla markaana u diyaarsanaa inay gaardiyaan. Qaraxan waxaa ka dhashay khasaare kala duwan sida dadku goob joogayaashay noo sheegeen. Waxaa qaraxan ku dhintay ku dhawaad 10 qof halka ay sheegeen 8 qof ku dhawaad inay ku dhaawacmeen. Waddadan ayaa ah wadda markaa isku xirta Muqdisho iyo Afgooye isla markaana waxaa aad u adeegsada dadka iska gudbaya Afgooye iyo Muqdisho. Subaxnimadii saaka ahayd waddadan xilliga uu qaraxu dhacay waxaa markaasi marayay dad isugu jira shacab waliba sidoo kale askar halkan fadhiisay. Waddadan ayaa waxaa adeegsada dadka ka imaanaya Afgooye iyo Muqdisho iskaga gooshay halkani. Fartuun Maxamuud Axmed, Shabelle TV, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.